daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adiigaha inood ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaaray anoo hodan Isxaaq Jibriil. Qodobada wararka ee ugu waaweyna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka hadlay garabka Jamaal Cali Xuseen ee wada hadallada la furay xisbiyada kulmiye iyo wadani. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ku eedeeyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye in garabka dhalinyarada ee dhowaan la magacaabay ay ku jiraan shaqaale dowladeed. Hay'adda khayriga ee Rahma ayaa deeq raashin gaarsiisay dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku deeqsan deegaanada Awdal iyo Gabiley. Hay'adda khayriga ee Rahma ayaa deeq raashin gaarsiisay dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku deeqsan inta u dhaxaysa Awdal iyo Gabiley. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isku wadi doono qanacsigiisa iyo madaxtinimada. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana u diyaargaloobo warkii oo faahfaahsan, balse marka hore qadar xayisiisa.